السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوداش قيمة بدن كنا سوى بعد برنامج كي نعي يارا ورق سبورس كلا هذا الهاي كوي جدا بيأيد كم قد نتان فضلا تدخل حساب جناس بسكراب صار ركوم كمال يكسي أو نقد الدودة وري داود مقلدين هل كان سوق للماسين دين هدي أم في نحيد جو عيار كوحد كبد عقتي أربي لسبك جسكر فجال أي كهاد الدلك الجو كوحد كبد عقتي جلس حقاقة إيه كسو قد بس كاسو أسجاش مليون حيد جان إنه كدي دي تاس أو حيد جاني أو سنكف كيرين حتى إنه وح بدن أو كوحد كبد عقتي جلس كبيرستي أو سنكف كيرين وحد دوني إنه كوحد كبد عقتي أربي لسبك او باقي كسي نقل كاس او شن سنة حتى هيشيس او اسي حدي كاني ايا كفر احسانها ايو ليه كوحدك بدا عكتي اربي لسباك برسي كوحدك بدا عكتي جلسي ايا لغي يابا اني كسو اللابا تو حدي كاني بيش جناي كاس ادونيس اني كغسو قادتو برسي حدي كان ايا البابد افر كوحدك بدا عكتي جلسي بيش جناي هدي ادونيس اني سو قادتو ماركا وان اركي دونا وحي دونا ايو ليه بيش جناي فبريزو رمانو ايا نسو قري كوحد كبدا عكت مانشستر يونايتد ايا ريكورد سو ديبان جليس كاس او مشاريات كوحد او بدن بحيس ان نقط كوحد كبدا عكت يونايتد كاس او سدح بقول سديتني افر دبع لم مليون اي كوحد كبدا عكت ما يونايتد مشارهان اي او بحيس سنتكي حدقها كوحد كبدا عكت يونايتد كو مشاركه بدن و رونالدو نيك او بدن مشاركه او بدن قاتو واحد كريستيانو رونالدو حتى ليغيدا درسكيدا مان سيتي ايبا كسر مرتي ايا لي كوحد كبدا عكت يونايتد كاس او سيتي سدح بقول كونتني افر دبع لح مليون اي سنتكي بحيس marka ma united qasaara waxa soo gaaray ayaa leeyahay 116 milyan marka united ka waa kooxda ugu mushaarka badan hadana koob ma qaada ayaa leeyahay shantiisan ugu dambeeyse wax koob ee maysan ku guuleysan hadana mushaarka ugu badan kooxda ayida ayaa bixisa ciyaartoyda nick ugu badan waa cristiano ronaldo mushaar ahaan uu qaato isbuuc 400,000 marka united ka waxa la sheegay inay qasaara soo gaartay majalada oo ingiriiska idil ayaana hadal hayeen dheel meel ayaana soo qortay معانيك حولك كوبادة عاكتي دالكا سيتاليان روبيت من جيني ايا شيغا حولك إغلان إني قابعيريت كود آد نوغو في عين أنا أهان مركي أنفين أزوري حديقا كوحدك أم حولك إنجريس كو عيار واحد حديقا آد ووناكسن أيو ليد تاي أهان مركي أنا غلا فيريو labadani xul ayaa euro finalkiisii wanbali ku ciyaareen kaas oo xulka talyaaniga ku guuleystay euro gaasi balse Roberto Mancini ayaa ka dhawaajiyay xulka England inay qaab ciyaareed fiican ay ku jiraan taasii wuxuu sii raaciyay Sandro Tonali inuu dhaabac ka soo gaaray dhankan iyo dhaabac fudud ayuuna soo gaaray ayuu leexidiga AC Milan u ciyaaro balse xulka waa laga soo fasaxay si uu laabto kooxdiisa xidigaani marka dhaabac fudud le waayay yiri ma ahan dhaabac adag ma ahan marka AC Milan war farxad ayay u tahay xidigooda hadduusan dhaabac adag uusan ahayn sida Roberto Mancini uu ka dhawaajiyay Football Italia ayaana soo qortay ciyaarayaan kooxda kubadda cagta City Rodri ayaa sheegay kooxda kubadda cagta Tottenham in ay tahay kooxda ay kula dagaalami doonto kooxda kubadda cagta City horyaalka EPL ka Antonio Conte ayaa wato ayuu leeyahay xidigaani waa macalin kooxdani aad buu u soo dhisi marka Spurs waa koox ugu adag hadda kooxda City ayay kula tartami kartaa horyaalka sidoo Rodri shaaca ka qaaday marka Antonio Conte koox adag ayuuna dhisi ayuu leeyahay xidiga Rodri marka City iyo Tottenham loolanka EPL ka halo siidaayo ayuu leeyahay dasan ayana soo qortay Kostas Manolas ayaa ku biiri kooxda kubadda cagta Shujaa FC taas oo xitaa xidigay lagu magacaabo Mirlek Bjanic oo kaga sii horeeyay kooxdani reer qadarka tirsan tahay marka xidigaani ayaa ku biiri kaas oo kaga tagay kooxda kubadda cagta Olympiacos heshiiska ayaa la gaarsiiyay ayaa la leeyahay ku biiristiisa 2024 bisha Juun marka laba sano heshiis ayuuna kooxdani la gaari Kostas Manolas xaggaas iyo qaliidka ayuun aaday Fabrizio Romano ayaa soo qoray Giorgio Chiellini ayaa sheegay Manchester United inay wax badan ugu baahan tahay xidiga Harry Maguire kadib markii Erik ten Hag oo xidigaani si adag u kuurkuuray ama keedka kursiga dhigay kaas oo ka doorbiday xidigaha Rafael Varane iyo Lisandro Martinez kaas oo daafacyada koowaad ee United ka u yihiin xidigaani oo 8 milyan oo laba sano ka hor ee kooxda kubadda cagta City ee ama kooxda kubadda cagta Leicester City kaga soo qaadatay ayuu Giorgio Chiellini u sheegayaa in Harry Maguire uu yahay mid aad u wanaagsan qaab ciyaareedkiisa ee United ka aaminan ayuu leeyahay taas oo xidigaani ugu faa'iideysto ama faa'iido ay u tahay xulka England marka uu ciyaaraya xidigaani marka Man United wuxuu baaq u jeedinayaa Giorgio Chiellini Harry Maguire inuu yahay xidig talent ama tayo fiican leh marka United ka ayuuna baaqas u jeedinayaa xulka England xidigan wuxuu ku leeyahay ayuu leeyahay tayo sare am ciyaarista koobka adduunka xidigan uu ku dhex muuqan doonaa sida George Jilin uu sheegayo kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ka hadashay heshiiska Gerard Pique kaas oo xidigan lagu burburin doono ayaa leexil ciyaareedka soo aadan heshiiskiisa Gerard Pique ayaa
heshiiskiis lagu burburin kara ayaa la leeyahay lacag yar hadii 35% oo xilciyareedkan oo kulamada kooxda kubadda cagta Barcelona uu u ciyaaro. Xavi ayaa qorsheynaya in uu bedelkiisa sii raasado halyeega u ciyaar kooxda kubadda cagta Athletic Club ee Ignalo Martinez lagu magacaabo. Marka BK waa laga tashtay ayaa la yiraahday, marka xidigaana waa inuu isku tashtaa illa ay hadda qaab ciyaareedkiisa fiican illa ay hadda ma haysto Gerard Pique kursiga geedka Barcelona ayuu ka jiraa saaxiibkiisa ee Xavi ee macallinka hadda kooxda kubadda cagta Barcelona ya xidigan aad buu u koorkooray. Marka Gerard Pique waa lagu tashtay adigana tasho ayaan leenaa sida shabakada Isbaanis ay haayaan. Xiriirka kubadda cagta ee Europe ee UEFA ayaa qorsheynaya in ay balaariyaan ayaa la leeyahay koobka Euroga ee 2028 soo aadankaas ay ka dhigi doonaan 32 xul inay ka dhigaan ayay qorshoodii ala gaala 2028 ayaa laga fikiraa. Haddana maxaa lagu jira 2020 kulli anaga Islaam hadiinahay waxa waaye ee 2028 shaqo la gaari rawo lagu ma fikire gaaladan waa la yaabanahay waxyaabaha ay sameeynaa. Marka 2028 ayay si qorsheynay ayaa la leeyahay in koobka Euroga ay si balaariyan kaas oo 32 xul ay ka dhigi doonan sida wararka ay shaac ka qaadeen UEFA. Leonardo Bonucci ayaa aaminsan kubadda cagta England inay ka fiican tahay kubadda Talyaaniga ayuu leeyahay. Kubadda Talyaaniga waxaa joogan xirfado aad u fiican ayuu leeyahay xidiga u ciyaar kooxda kubadda cagta Juventus kaas oo shaaca ka qaaday kubadda Ingiriiska. Kubadda Talyaaniga ayaa ka fiican ayuu leeyahay xidiga u ciyaar kooxda kubadda cagta Juventus sida Football Italia ay soo qoreyso. Asaabta waxa yar roob ayaa imaaday kulli hadii codka si fiican in gaar weeraale ahada barnaamijkan ma sii joojin karno waan sii wadeena. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa qiratay lacagihii ay ku bixisay labada macallin ee ka ciyaarisay kooxdeeda Ole Gunnar Solskjaer iyo Roland Frankenic kaas oo 24.7 milyan ee qaateen. Labadani macallin ayaa kooxda kubadda cagta Manchester United ee xil ciyaareedka hore iska ciyaariyeen kaas ay ku bedeleen Erik ten Hag. Iyaga reer Brazil Luis Nazario da Lima Ronaldo ayaa mucjisooyin sameeyeen ayaa la leeyahay kooxiisa kuwaas oo muddo 5 bilood ay ku soo gaareen heerarka ay kaga jireen horyaaladooda kuwaas oo heerka labaad labada naadi ay joogeen markuu iibsanayay xidigaani Real Valladolid oo dalkaas Spain ka tirsan iyo kooxda lagu magacaabo Cruzeiro oo dalkaas Brazil ka tirsan labada kooxood waxay ciyaarayaan horyaalka heerka labaad balse hadda waxay u soo dalceen ayaa la leeyahay horyaalka heerki koowaad ee riyaladooda. Marka hadii aan fiirno ciyaartooda Premier League ugu sharxan abaalmarinta macallinka ugu fiican ee ciyaartooda ayaa bisha September la soo saaray kuwaas oo macallimiin meeshan ka muuqdaan Anthony Conte, Graham O'Neill iyo Erik ten Hag ayaa macallimiinta u sharxan kuwaas ah halka ciyaartooda Kevin De Bruyne, Philip Billing iyo Emir Hojbjerg, Alex Iwobi iyo Ramsey Rashford lixdaas ciyaartoy ayaan u sharxan. Dhanka macallimiinta saddexdaas macallimiin ayaan u sharxan bisha September waaye kaliya ciyaartoyda iyo macallimiinta ayaa la soo bandhigay ilaa hadda lagu ma dhabaaqin balse intaan ayaa la kala reebi doonaa hal macallin ugu fiican iyo hal ciyaaryahan ugu fiican ayaana laga soo saari doonaa sida Sky Sports ay soo qoreyso. Ugu dambeyn hadii aan fiirno kooxda kubadda cagta PSG ayaa faa'iido ka heshay saxiixa Lionel Messi ee kala soo wareegtay xilliga ama xagaaga ka hor kooxda kubadda cagta Barcelona. Beec horta ayaana xidigaani ee kaga soo qaadatay kooxda Barcelona xidigan ayaa 700 milyan oo euro ay ka helen ayaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee PSG. Waxyaabaha xayeysiiska iyo fanaanadaha iyo waxyaabaha lagu gatay xidigan ayaa 612 milyan oo pound ee ka heshay ayaa la leeyahay kooxda kubadda cagta PSG xidigan aad bay uga faa'iideysatay. Messi wuxuu ku soo biiray kooxda kubadda cagta PSG 2 sano ka hor xidigan ayaa mushaar ahaan uu ka qaadanaya ama sanadku ugu horeeyay mushaarkiisa 25.5 milyan ilaa 7 milyan ayuu gaaray balse sanadkan ugu dambeeya xidigan 34.4 ilaa 40 milyan ayuu qaadanaya ayaa la leeyahay xidiga ka soo tagay kooxda kubadda cagta Barcelona si xor ayuuna ugu soo tagay. Marka Paris xidigan way ka faa'iideysatay xidigan mushaar buuran ayuuna ka qaadanaya kooxda kubadda cagta Paris sida soo weeshay shabakada Damer. Intaan ayaa kusoo koobayna fadlan dadku xusuusin jiraan subscribe saar kumanka maleeksi aan noqdo daawada ugu horeeyay daawada muqaalada halkan soo gelin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.